howlgalladan ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan waaxiga magaalada Kismaayo ayaa howlgal ka sameeyay inta u dhaxaysa deegaanada Janaac Cabdalle iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, Anjeel ilaa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada badankood ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo burburin lahaa xarumo ay kooxaha nabadgelyada ku lahaayeen deegaanadaas oo ay dadka rayidka ku waxyeelayn jireen. Sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Aadan Maxamuud Ibraahim, Kolonel Aadan Maxamuud Ibraahim oo ah taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Anagu waxaan sameynaa howlgallo joogto ah oo aanu ku baxsanayno kooxaha nabadgelyada ee Al-Shabaab, waxaana ka sameynaa goobo kala duwan oo qorshaysan oo loogu talagalay howlgalka isaga. Waana mid joogta maaha mid xilli leh maahan, kaas oo aan ugu talagalay inaanu Al-Shabaab kaga horeyno gobollada jubbooyinka. Waxaa ugu dambeeya howlgalkii shalay degmada Afmadow laga sameeyey siiba aagga Welmarow, sila shalay sidoo kale waxaa laga sameeyey aagga Kanjiroon iyo meesha la yidhaahdo Anjeel ilaa iyo meesha la yidhaahdo Janaac Cabdalle, isagana howlgalkaas ilaa shalay uu ka socday. Sidoo kale waxaan kaloo ka sameynay ilaa iyo Buula Xaaji iyo Biroole inta u dhaxaysa. Waana mid maan joogta maaha mid maaragtay waqti keliya ku eg, waana mid aanu mar kastaba ku baacsanayno kooxaha nabadgelyada iyadoo aan qorsheyno meesha ay hadda ku sugan yihiin aanu ku raadsanno aanu ku baacsanayno. Waana sii joogteynaynaa insha allah haddii la yidhaahdo, waana sii wadi doonaa. Howlgalladaas ma waxaa fuliyey ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, mise waxaa jiray kaalmo ay ka helayeen Amisom? Howlgalladaas waxaa fuliyey meelaha qaarkood, way wada fuliyeen Amisom iyo way ka wada socdeen iyo ciidanka Jubbaland. Inta badan si howlgalku waxaa fuliyey ciidamada Jubbaland ayaa fuliyey inta badan, meelaha qaarkoodna waqtiyada qaarkoodna waa wada fulinnaa. Sidoo kale taliyaha ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan deegaanadii laga saaray kooxaha nabadgelyada ee howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen, waxaana ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee deegaanadaasi xoreeyay. Waxaana howlgalladan ay qayb ka yihiin kuwa maalmihii u dambeeyay meelo badan oo ka mid ah deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo si weyn uga dhacayay, waxaana inta badan lagu burburiyey saldhigyo ay kooxaha nabadgelyada ku lahaayeen deegaanada dhulka galbeedka ah ee magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.